munaasabadan oo loogu dabaaldegayay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8da Maars waxaa soo qaban qaabiyay ururka haweenka degmada Xudura waxaana ka soo qayb galay haweenka kala yimid xaafadaha magaalada mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool haweenkii ka hadlay munaasabada ayaa soo jeediyay sidii loo joojin lahaa kufsiga iyo tacdiyadaha ka dhanka xuquuqul insaanka oo lagu la kaco haweenka Soomaaliyeed iyagoona ka tacsiyeeyay falkii fashaxuma oo ka dhacay magaalada Garoowe ka oo ahaa kufsi iyo dil loo geystay ilmo da'da qaangaarkan gaarin waxayna baaq u direen dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada in cadaalada la horkeeno kuwa ku kaca falalka ka dhanka bani'aadamnimada haweenka Soomaaliyeed dabagaba dabkiyeeda wali kula hadalana dawladda intii hondhojon feedan balaanta meel la raayd dabka la kahay lu ku korqaada lu ku hadala magalo is dilay is weeraray nabad wal ku way is fadhayda lu ku way kan dabkan yahay magalo balaan dhamajeysadaas mudoono baqoskin hayto ogon la ka dhaaf mudoono toogashinka dar mudoono farxumeenka dar wal oo meel la raayo saqo kale saanku ku baxsano balaaneeda dhaban qaabta meel la raayo taas dawladda kula hadale mudayaba dab la kahay kufsi la kahay hadgudub la kahay hadgudubkan ka dhangeel la kahay hatan ayaan meel la raayo waa weed dabkale ee isqabsatay dariyane iska ka darna meel raayaan galnya isqabsatay is walaalata meel biya roog dabka iska naga tadeefto iska naga toonanta ku gudbiyaan diilahan yar hawo taakiyada aad dhalada tan iyo erti fuulo qaranka hanshagayt unin saasana noofaday haweenka inni lan walba amu qalbiga hoob aad galiid in aad wal qabada kortoob aad iska deesho aad is dhiri galiid wal aad kan qabada korno ma yarago ablaanga etiin haa haa weel korto ma jart wabada korna walaay wal xun ilaaheen oo reebay ma ka jaraan laakiin walaay hormar in dadmanada in jaritaanka dhisaw dadmanada adigii hirinta walaad ko reebay ma leh haweenka anani kan intii hadana nabad uu wal ku nagan garab ku nagan dhabku u nini dhiye oo dhabaatan Soomaali ku teegan hoob uu ku kana haweenka ana walaay qabe oo lan walba isku dareen gali hooy ka sameeliye roog dhabaatan aniga walaay ilaaheen oo ka af jar fadhiyaano habadlay reebay sidoo duurku ba jaraan walay hoosaaday hoon ka kaafadni inuu guulashayna korno yaqaba ya waana aaminsina hooyada aanu u dhigtiisayna dhiye inuu guuliyay ka dadal maadaama Soomaali aan oo gobolka Bakool ku tirsan oo dadka ogeey ka dawlad jacaylkan aan badan ay oo geey ka magalshay i balaantii nin shar xisaabtamaana balaagnimada leey maaganka weerti maahane magale la qeybta mooyd gobolka Bakool la ku hale meelo kale wal aamow is dhiso imadate teego malan baahan laakiin dadka qeyrada leh oo dawladda fadaw oo meel rahay magashi hamiinka lisurun ki dagaal aan baahda ku daba qaado hayti biyo ki dagaal qaado biyo ku aanow ku daba wad oo meel ka dhaaw ami duuba hayti gobolka Bakool lagu hale meel kale lagu hala maal shido munaasabadan 8da Maars ayaa maanta waxay ahayd mid ka gidisan munaasabadii hore oo soo mar jiray magaalada Xudur ee gobolka Bakool maadaama haweenka ka soo qayb galay wajiyadooda ay ahaayeen kuwa aad u murugaysan isla markaana aad u dhaliilayay falalkan kufsiga oo ku soo badanaya gobolada dalka Maxamed Hassan Abdirahmaan Raadiyo Televishanka Qaranka magaalada Xudur